بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتحي صالح داود يالذي لهان تنبكو سولو هذا وركة تلفشن كي اس بي سي مقدشا يوحلق تنسيطو سيدين كغيمانيا أنيقو فاضم عبد القادر حسن يهدين ورما ينتو وركة هودة كبحيو قضو بدهات قدامون دون تانا وحاكم إذا وزيرك تمرتي بيها دولادة فدرالك سوماليا سالم علي وإبرو ومغدشة كغدا واقين ويها مشرح وطاقن قبشة دي حلقة قدون كبارلمان كسوماليا تليها عيدن كدب دمس كدي جبوتو كدقة قطر كدلان كرتا دبكا وقتيقة حقا غاي بلما gudiyada dastuurka labada aqalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyasha baarlamaanka dalka oo Muqdisho ku qabtay kuna looga hadlay qabyaatirka dastuurka dalka intee dawtan waxay yahayeen qodobada warka kuwada ugu door korona qodobadaas iyo kuwa kale ayaa goor u daawan doontaan hadii Allah awood leh laga helo balse markan isku soo noqod wanaagsan warkii oo fidsan wasiirka tamarta iyo biyaha dawladda federaalka Soomaaliya professor Saalim Cali oo Ibro ah ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka gudoonka baarlamaanka Soomaaliya wariyahayaga Bashaar Cabdi Axiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalim Cali oo Ibro ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya musharax Saalim Cali oo Ibro ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay haduu xilka gudoonka baarlamaanka uu ku guuleysto una si cadaalad ah ula shaqeyn doona shaqada uu baneeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna xildhibaan nada baarlamaanka ka codsaday inay doortaan waxaan maanta ee taariikhdu tahay 18 abril 2018 aan rawaa inaan umada Soomaaliyeed iyo xildhibaanka golaha shacabka aan u sheego inaan musharax u ahay jagada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka hadii ilaahay aanu aminsan inaanay khibrad waaglimo iyo kalimo aan ku soo bixi karo hooshaan baarlamaanka wada socotaan ظروفته دمرهاي لوقتين بس كجرو واحنا مسنا هاي انا برلمانك هدي بوق تحت مجد ان دي كرو سكيني كرو كان سوى كسب كرو معاكو الامسنا هاي انا حوجي كرو ولي شغانتا قولها شرع دجنت ايو قولها فرنت هدي هاي وامد داس مد ما تقباهن هاي ودنك دواسته وكجرو هولو بنا برلمان خوريار aan rawayna fuulayno si aan ka wadan heedaha shariicada jinta golaha fulinta golaha kasoorka aan ku iskaashineen in aan gaarno labo kala badku higsiga ha cod iyo qof in la gaarsi hadii ilaahdo oo markaas dastuurkana cabdi kali hadii ilaahdo waxaan ahaan jiray aniga bar jaamacadda geer intaan burburka dhayn waxaan nafsi biyashay in ardaydii aan macal ahaan jiray maanta badi jagooyin waaweyn ku hayaan waddanka qaar soo qabteen qaar wali oo elit siyaasi isku jirno qaar elit tartamay wali jiraan taas nafsi biyashay taas waxaan ku keenay dadaalka aan dadaalay ilaah limada waddanka ku soo dhaqay ee kamata aan ku socdo waxaan waddanka ku soo dhaqay dadaalka ku xigeen iyo wasaaradda maaliyadda waxaan ku simirin dadaalka soo noqday markii kala guurkii taliyaha ciidanka dabdamiska dhiga Jabuuti ayaa ka digay qatar ka dhalan karta dabka waqtiga xagaaga bilama wariyahan Sharmaaka Xuseen ayaa faahfaahinaya taliyaha ciidanka dabdamiska oo ay weheliyaan duqa degmada Jabuuti ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay waxayna kaga digeen qataraha dabka waqtiyada xagaaga oo ay jiraan dabayl xoogan taliyaha ciidanka dabdamiska Jabuuti ayaa dadka reer Jabuuti u sheegay in ay aad ugu taxadaraan dabka isticmaalayaan iyo waliba korontada oo si qaldan loo isticmaalo taliyuhu waxa uu sheegay in ka hortaga iyo wacyigelinta arintaasi ay iska kaashan doonaan dawladda hoose sidii dadka loo fahansiin lahaa qataraha iyo qasaaraha dabka ka dhalan karo Faadumo Cawaale duqa magaalada Jabuuti ayaa ka hadashay wada shaqeynta dawladda hoose iyo ciidanka la dagaa iyo ciidanka la dagaalamka dabka socdaalkeygu maanta wuxuu ku saleysan yahay xagaagii hore waan ogeyn inay
حافظة بدن أو كوية لما دارك عاصمة دا هديتها هي كومين كبلبلة يو كومين كبلعوسة بقى إنه ضرب خبصة دي إن ما توحن حركة نشكوي مني سيدي أنا جهر تيجي لهن سنة كان هدو إلى هاي نجارسيو واي حاجة جيبا نجوسو فوت صار نجوسو دو وحن دونا يا إن أمركو هرسة أن هم باليو شقده أي و إن قبطان إن عيدا كده دمشق أو أي ما درتي برمو يهين ما درتي دتك وجهر ريا ee markuu u yimaado dab markaba la tacaala sidii u baxteen lahayeen xarunta ciidanka dabdamiska ayaa sidoo kale waxa lagu soo bandhigay baabuur casri ah kuwaas oo ay ku xiran yihiin qalabka dabka lagu la dagaaltamo iyo agabyo kale oo loo adeegsan karo ka hortaga dabka waxa iyana goobta ku sugnaa xirfadlayaal loo tababaray ka hortaga dabka oo ay ka tirsanaayeen ciidanka ka hortaga dabka taliyaha ciidanka dabdamiska Jabuuti Maxamuud Muuse Maxamuud ayaa warbaahinta macna dheeraad ah ka siiyay howlaha dabdamiska shacabkayaga wanaagsan ee Jabuuti horta khaasan xiliga noqota xagga xagaayay dadku magaalada way kulul shaay Jabuuti iyo dadkeenuna waxay aad u leeyeen xiliga iskoolka iyo vacance loo baxo inay badda iska wada tagaan ila taasi in yar ana kuna waan joogna maanta waxa ka dambaysa iyal yar oo kaliya u socda oo waalid la socon oo na khaasana badna garaneen way dhibaatoodu inta badan waxay ka timaadaa xilligey badu aadada iyo iyalku xaq ka dambay tagaana badu xilligey ku soo buuxsantana waa flux iyo reflux waa xilligey badu ku soo buuxsana oo qoor ma leeyro badash badashi qoon iyo cilmi uma leh maxaa dhacsa inuu qofkii warta maheen ay badu liqto waqala inaad shantiye barkay la lixda waan ka soo dareerinaa waayo makhriba soo galay halis kale leedahay dhibaato kale leedahay ciyaal haween cunug wax kasta way ka buuxaano waxay diidaa inta badan inay ka baxaan badda xilligaaya kan wartamayn taasina duq magaaladana kulad kaashana wartamayn iranaya kan dirgelin wartamayn waxaanu bartaa waqti kasta weeraana ki iyo booliisku dabada ka soo walamarno aan soo wala dareerino talabaad wartamayn gudiyada dastuurka labada aqal ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyasha baarlamaanka dalka ayaa Muqdisho ku qabtay kuna looga hadlayay qabyaatirka dastuurka dalka sida faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe kulankan oo lagu dhaafurayay madasha gudiyada dastuurka ee baarlamaanka heer federaal iyo heer dawlad goboleed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee masuuliyiinka socotay dawlad goboleedyada dalka iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka dalka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib u eegis iyo hirgelin lagu sameeyo dastuurka qabyada ah ee dalka waxana uu sheegay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan mas'uuliyiinta dawlad goboleedyada dalka iyo dawladda dhexe maanta farxad bay ii tahay sababtuna waxa weeye arrintan aad u fadhidaan ee aad iska kaashanaysaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la xiriirta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxa aniga farxad gelinaya intii baarlamaanka goboleedyada ama labada guddi ee arrintaasi inay soo ururiyaan oo ka tashadaan laga rabay maanta halkaad ku dhintay kulankan ay maanta isugu yimaadeen mas'uuliyiinta ka socday dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe isla markaana looga hadlayay hirgelinta iyo dhameystirka dastuurka qabyada ah ee dalka ayaa ahaa mid aad u muhiim ah maadaama si isuduubni ah looga shaqeynayay dhameystirka dastuurka dalka Axmed Cabdi Cadaawe Telefishinka SBC Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka daafuray xarumaha adeegga bulshada ee degmooyinka dharkeen leeyahayneele kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa caasimada Muqdisho aan gudoomiyey ku xigeenka koobaad ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Nuur ayaa maanta xariga ka jiray xafiiska adeegada dawladda hoose ee degmada Dharkeley waxa ku helinay masuuliyiin ka tirsan degmada iyo gudoomiyaha degmada Dharkeley intaas kadib gudoomiyey ku xigeenka koobaad ayaa kormeeray xafiiskan cusub ee laga hirgeliyay degmada gudoomiyaha degmada Dharkeley oo saxafada la hadlay ayaa sheegay in adeegan uu muhiim weyn u yahay shacabka ku dhaqan degmada isla markaana degmadu ay nasiib u yeelatay ay yiri in laga hirgeliyo waxaa loo keenay adeegyadii dawladda hoose ee gudoomiyihii iyo ahna duqa magaalada Muqdisho oo ballan qaaday in la daadijiyo maamulka maanta waxaan nolo xarig jiray xaruntii ama xafiiskii dawladda hoose ee degmada Dharkeenley waxaan bilaaban doonaa inaan ka shaqeyno barnaamijyada dawladda hoose ee u baahan yihiin bulshada Dharkeenley
oo ku saabsan wixii baahay ee dawladda hoose u baahan lahayn u tagi lahayn xarunta weyn waxa lagu keenay degmadooda si ugu fudaato arintaasna waxa ka shaqeeyay oo mahadada iska leh maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo dawladda hoose sidoo kale waxa hadalka qaatay kusumaha gudoomiyaha ahna gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir maanta waxa nasiib u yeeshay inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha degmada Dharkeele waxaan ujeedka ugu weyn waxa waaye in dadka degan degmooyinka inay dareemaan in ay ugu degmada leeyihiin inay ka heli karaan khidmadii ay ugu baahnaayeen dawladda hoose ayagoo jooga degmadooda ma aha qofka ku nool Dharkeele inuu dhalasho ama sugnaan inuu aado meel ka fog sugnaanta leedu aado ma aha waa inuu ku helo degmada uu ka tirsan yahay inuu ka heli karo marka qorshahaasna oo ka duuleyna maanta waxaan u dhimaanay degmadan inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha dhanka kale waxaa isla sidoo kale maanta xariga laga jiray xafiiska adeegyada dawladda hoose ee degmada Dayniile iyadoona xariga ka jiray kusimaha duqa caasimada Muqdisho waxa uu sidoo kale kormeeray xafiiskan cusub waxaana kormeerka kadib si wada jir ah warbaahinta ula hadlay agaasimaha xafiiska adeegyada dawladda hoose ee degmada Dayniile iyo gudoomiyaha degmada sidaad u jeedaan maanta waxaa nasiib u yeeshay oo markii 9aad noqday degmada Dayniile oo dadkeedii loo keenay dhamaan adeegyada dawladda hoose hadii aalay shatiyadii hadii aalay dhalashay sugnaan tesar municipality wax kasta ee gobolka Banaadir uu aadi jireen waxa loo keenay degmadooda mahadasna waxa iska leh gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yuriso intaan kaliya ma ahan xafiisyo badan oo aad u aadi jirteen gobolka ayaa insha Allah taala asbuucyada soo socda leedin keenay doona ay ku jiraan canshuurihi guriyi wax kasta oo uga baahan jirteen gobolka anagu ka dayni lahaan aad aan u faraxsanahay wana soo dhaweeyneyna qof kasta ee reer Dayniile ah maanta Dayniile ku noolna adeeg walba halkaan ay keele waxaan nagala rabaa marka anaga inaan anagana aan ugu waajibaadkiin ugu lahayn in laga inaan bixino mar hadii noola keenay adeegyadii inay samar dambe ay sadhicin anaga laftirkeeno inaan wax waajibaadkiin ugu lahayn in nagala waayo gudoomiyaha gudiga wanaag Free Somaliland ayaa iska cazilay xilku hayay Cabdirashid Shaalac ayaa ka waramaya gudoomiyaha hay'adda wanaag Free Somaliland Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ayaa sheegay in xilkiisa iska casilay waxana uu sababay sababaha keenay in xilkaasi iska casilo gudoomiyaha oo saxaafada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo ahaa gudoomiyaha gudiga wanaag Free Jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo bilaabo 2014 bishii 4-aad ilaa maanta ay tahay 18kii bishii 4-aad oo waafaqsan saddexdii Shacbaan 1439 waxaan cadeynayaa halkan ka soo jeedinaya xukuumadan oo shacabna aan u sheegaya inaan shaqadii isaga tagay anigoo run ahaantii ku faraxsan anigoo maankayga meerkaga qaba anigoo maslaxad u arko iyo dan aan u arkay islaam in laga tago oo aan uga tagay walaalahay kale meesha si joogay inay hawsha si wadaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah taala sababta keenayna khilaaf maamul buu ahaa odayaasha meesha isku taqaanaa mooday inay ayagu kulligood meesha ay leeyihiin saa darteed waxaan tusiyaan waneysan lahayn laakiin islaamka iyo diinta Ilaahay inuu meeshu leeyahay marka waxaan gartay inta la is qabsan lahaa la is dacweyn lahaa waxa wanaagsan in la kala roonaado marka la isu tarasulo marka aan ka tarasulay maamulkii aan hayay waxaan rajaynayaa kuwa iga dambeeyaan inay wanaag iyo khayr ku wadaan laakiin waxaan oranayaa meesha xeer baa u yeel xeerka lagu dhaqmi karaan xaqiiqa ahaan wey meesha culimada waxaan leeyahay wax ka gaabiseen soo faraha la soo gala imaada odayaasha u naseexiya garyaqaan u noqda mataqaan hoggaan u noqda u kaalaya inkasta ida garabkii degelin doonaan laakiin waa un iska carabiga qofka carabiga nabiga u dulqaadan jiray ka carabiga marka qofka reer miyiga isaga dulqaataan oran lahaa marka asbaabtaasaan ku tagay waxaan ogaaday run ahaantii inaan gar u dhiibanay oon garta noo qaad ayaa dhinac arrinkii leexiyey oo meel xun dhigay geesta kale mar aan weydiinay gudoomiyaha inuu xiriir la sameeyay hay'adaha ay khusayso intaan xil ka degin waxa uu ku jawaabay waan kala hadlay waxaan ku wareysay ka wasiirkan saaka u tagay oo qafta waan soo waayay agaarsimahan u sheegay warqad soo qadin buu yiri marka waxaan isiri waraaqna way fiican tahay protocol ahaan laakiin anagu wasaaradda laba qolo laba hay'aan kala ahayn anagu hay'aan mustaqil ah oo NGO kala baan ahayn wasaaradda tacawun baan naga dhexay anin ka tirsan wasaaradda ma ahayn marka waxaan ugu soo qadimay garan maayo waraaq run ahaantii laakiin waan ogeysiinay waxaan lahaa labada qole 13 xafiiso dhinac ah iyo xafiiska dhexo dhinac ah ayaan idhi isu kaalay si wanaagsan oo silmiya Cabdirashid Ismaan Shaalac wararka warbaahinta SBC culimada Soomaaliyeed ayaa ka digay qabashada bandhig faneed lagu waday in dhawaan lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinaya
بيان أي سو سارين هيا دو علمات الصومالية دو مانتا شرجرا إدكو قبطي مقالة مقدشا أيا وحاي كدقين حفلة ده هاي ساعة هاي دوان لقبان قابين أيو إن لقو قبطي مقالة مقدشا قداها الدولك الصومالية وغهرين شيخ بشير أحمد صلاد قدومية هيا دو علمات الصومالية أو بيان كأي سو سارين واخري يورباهين تا أيا وحا وشيقي إن حلقان لقد دحلي كرو الرمهاس لباتو ينحوغان أو دنك شعبكا waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay xilligan inaanay lacagooda aysan ku bixin bandhig fanaadiyada dhawaan fanaaniin Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho waxaan soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada in aysan qayb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subhanahu wa ta'ala oo ay dadkaasi wadaan lacagtoodana aysan ku gadanin arada Ilaahay iy aadab kiis isagoo hadalkiisa si wata ayaa dhinaca kale dawladda Soomaaliya masuuliyiinteeda waxa uu uga digay in ay caawinaad siiyaan isaga oo sheegay xilligan in dalka loo baahan yahay in lagu hormariyo diinta waxaan u soo jeedinaynaa masuuliyiinta dawladda in aysan ummada baylah uga dhigin dadka ka mushtarahaya anshaxa ummadooda una adeegaya ajendaha shisheeye waa kuwan qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo iyaguna ka hadlay bandhig faneed dhawaan fanaaniin Soomaaliyeed ay qorsheeyeen in lagu qabto magaalada Muqdisho taas oo majmaac culimada Soomaaliyeed ay si kulul uga hadleen ayada ummada Soomaaliyeed ee muslimka ah ay daalan tahay oo ka daalan tahay dhibaatooyinka haysa rajii uu noobay khayrkii Ramadaanka uu soo dhow yahay in la yiraahdo fisq baa lagu soo dhaweynayaa xumaan wajidan dibka ay leedahay wayda allah wuxuu yiri wayda aradna annu lika qarya hadaan doono inaan magaalaha laagno oo laga wada dadkeeda inaan halaagno burburino ila magaalada dadkeedu waa isku wada xugana ama ramad rafiha kuwada loo raaxay oo xoola haysta ama fanka iyo balaayada jinni waxaan ku gambado dadka maartay yaacna magac ku dhaxeeyay magac baanta loo sameeyay ayaan waxaan farnaabo yiri amarkan waa amar qadariye waayo oo qada ah macnaha halkaas loo toojiyaa meeshaas shaqo looga dhiga ama ramad rafiha General Mohamed Saciid Xirsi Morgan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Hoosaasayn oo ka soo diray. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay qoqaasho gobolka Bari wax garad siyaasiin aqoonyahanno masuuliyiin xilal ka soo qabtay Puntland gudoomiyaha hore ee gobolka Bari iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso munaasabadan ayaa waxa musharaxnimadiisa ku shaacinayay General Mohamed Saciid Xirsi Morgan oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhiga xilligii ee Bahaw naxariiste Maxamed Siyaad Barre waxa uu sidoo kale soo noqday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka General Morgan ayaa imika suso taagay in uu qabto hoggaanka sare ee Puntland ee doorashada 2019 General Morgan oo ka hadlay munaasabada horanteedii ayaa waxa uu ka warbixiyay hadii uu guuleysto waxyaabaha uu qaban doono maanta waa taariikhdu tahay 18 bishii Abraar 2018 waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad-goboleedka Puntland loo kulan doono. In dhalinyaro shaqo loo abuuro, in maamulka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo faqriga ka baxo isku tashi la gaaro. Haddana isku tashana. Dal khayraad leena joogna. dal dhin beena joogna dolka anaga iska leh laakiin amaanur marka amaare dhacdo aanu qeylnayo in baan caawiyo oo baalki waa raashin khaayisay ama raashin dhacay oo sumaysan inta lagu keeno dadka dadka u qeyb waxaasna waxa ka muhiimsan isku tashi la isku tasho qaabka lagu soo caqliga ana taliya waaliya madhug waaliya dhukare iyo dhuglaawe waata anda kale dhuglaa adana anda kale dhukan iyo nan dhuglaa waxaan qaban kara ummada ka ka baxdo dhukanaasho iyo dhuglaa ka baxdo oo aqliga isticmaasho oo isku tashato taas way horseed baa u noqon karaa waxaad arkaysaan xaaladaha lagu jiro dhalinyarada ee caaw taariikh ay ku dhamaadeen dhalinyarada ee caaw waxay ku dhamaadeen oo ha shaqalaan hage muhadaleeda aad waxay ku dhamaadeen burcad badan
qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiin oo isaga kala dambeeyay hadalka ayaa iyaguna soo dhaweeyay musharax madaxweyne 2019 General Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Waxa weeye Maxamed Saciid Xirsi Morgan uma baahna in maxaa la yiraahdaayay CV-giisa uma baahna. Marka waxa leeyahay waa soo dhaweeynaa runtiina waad istaahishaa. Dulbaanto haday jaraalaan maqnaan waxay bamoodeen la saacado in la horeynayo iska soo waad dooranayaan gudlaana maanta wuxuu baahantay in tan soo ka dib inay hesho isbeddel cusub tan gudubno ma ahan 66 ma joogneen 66danka qabaail baaso doorta odayaal gudiyo loo saaraa odayaasha keena isimadu codku ma leh 66dan baa wax doorta laakiin waxa leenahay hadii khayr kugu jiro qalbigooda la hageliyo. Wasiir ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garoowe kaga qayb galay xil wareejinta duqa cusub ee Garoowe, sida faahfaahinta warkan uu ku sii ambaqaaday wariyeena Faarax Maxamed Khalif Yemeni. Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee caasimadda Puntland Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodil iyo duqa cusub ee ku meel gaarka ah ee caasimadda Puntland Axmed Maxamed Ducaale ayaa maanta ka dhacday magaalada Garoowe, waxa ka qayb galay wasiir ka tirsan Puntland isimo wax garad iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeen waxa goobta ka hadlay duqii hore ee caasimadda Puntland Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodil isagoo ka warbixiyay wax qabadkii muddadii uu xilka hayay. Wax qabadka labada sano iyo toddobada bilood wadooyinka laamiga ah ee dhismay koow wadada soddonka haadka koonfureed wadada Sultan Saciid wadada Bulsho wadada Fadhiisamo wadada yar ee Fadhiisamo iyo injida isku xirta wadada madaxtooyada wadada wasaaradaha toddobada laami ayaa ku soo kordhay caasimadda labada sano iyo toddobada bilood aan joognay. Axmed Maxamed Ducaale duqa cusub ee caasimadda Garoowe ayaa isna halkaas ka hadlay isagoo ka codsaday shacabka Garoowe inay la shaqeeyaan. Anigana waan u adeeb tala saarsanaya, waxaan ku kalsoonahay inaan halkaas ka sii wadi doono inta ay ka badan aan muddadaas qaban doono. Koowaad inaad ila shaqeeyaan iguna saacadaan sidii aan wada jir Garoowe uga dhigi lahayn mid ammaan ah qurux iyo caafimaad ku korta. Arrinta labaad ee aan ka codsanayo waa inaad iigu ducaysaan in Rabbi igu asturo xilkan, igana dhigo mid aan idin hanjabin. Waxaan u jeedaa haddii eebba qadaro in sida guddoomiye Xasan inaan maalinteeda sidaan oo kale wax la taaban karo aan madal kula kala wareegno guddoomiyaha imaan doona. Wasiirka amniga Puntland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo waliba gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa iyana si wada jir ah u soo dhaweeyay duqa cusub. Aad bay farxad weyn ugu tahay maanta xil wareejintan labada gudoomiye, gudoomiyihii hore ee Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo gudoomiyaha cusub. Insha Allah sidaas aan lagu shaqeyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa si fiican in Axmed uu la shaqeeyo, inaan wada shaqeyno oo safar sharci loo wada shaqeeyo oo maamulka la taageero oo canshuurta la bixiyo oo amniga la wada shaqeeyo. Maadaama aan ku hadlayo magacii wasaaradda amniga, wasiirkii amniga aniga ahay, inay muhiim tahay ka soo qayb galo xafladan degmada maxuu ahaa duqa magaalada Garoowe kii hore iyo kii dambe lagu kala bedelayo. Islaan Ciise Islaam Maxamed iyo waliba Sultan Saciid Garaasi ayaa ugu baaqay nabadoonada soo xulaya golaha deegaanka degmada Garoowe inay ku soo xulaan hab cadaalad ah. Waxaa markasta dhaliili ka jirtay dadka loo dooranayo konsulka degmada. Waxay noqonaysaa inagoo nafteenni khiyaamaynayna markaynu qof aan u qalmin geyno meeshii looga baahnaa, qof magaalada bidicdeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda qof lagu aamino baa loo baahayaa. Wax qaybi waa meesheedii qofkii Ilaahu ka tibaa noqonaya, reerkii Ilaahu ka tibaa gelaya. Taa anigu hadda ka hadlimayo, laakiin reer Nugaaleed waxaan kala dardaarmaynaa maanta
baahida arday dhameystay cilmiga badda ayaa boosaaso lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu gudoonsiinayay wariyaha Cabdiqani Boos ayaa ka warramaya tiradan ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhan 20 arday ayaa bartay cilmiga badda waxayna ay ka baxeen macadka kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed ee Smaafis xaruntiisa magaalada Boosaaso munaasabada ardayda lagu gudoonsiinayay shahaadooyin ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka socday wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda ee Puntland masuuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Puntland maamulka macadka Smaafis ee badmaaxida iyo kalluumeysiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay maamulaha macadka kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed ee Smaafis Cabdirashiid Cali Aadan Loor oo horeen munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay tirada ardayda qalin jabisay iyo kulliyadaha macadku ka kooban yahay maanta waxaan leenahay macadka Smaafsi oo ay ka qalin jabiyeen ardaydii hore qaar ka mid ah joogan maanta qaarna ilaa 4 semestarnood diyaar ah ay ku jiraan macadka iyo qaybtaana maanta qalin jabinaysa ee maxaan ku yiraahdaa in vocationalka ah macadkan qaybta academic-ga wuxuu ku kooban yahay 2 sano diploma ah oo lagu talagalay ardayda dhameystay secondary school-ka waxa kale idin jirtaa certificate-kan maanta bixinayna oo lagu talagalay ardayda aan nasiib u yeelan xagga waxbarashada dugsiga sare ama dhalinyarada aan nasiib u yeelan inay xirfadan bartaan jicel inay ka shaqeeyaan xirfadatan ama baahinta kalluumeysiga iyo qeyraadka badda waxa macadkan Smaafsi qayb xiliyada kala duwan uu soo maray durufo kala duwan mar walba waxaan nasiib u lahayn inaannu helnay saaxiibayaal iyo taageerayaal xagga farsamada iyo talabixinta iyo ducada ugu taageero waxa ugu weyn aan ka baranay intii aan ku jirnay tababarka wuxuu ahaa sida loo xanaaneeyo kalluunka sida loo nadiifiyo sida loo care gareeyo iyo sida loo package gareeyo iyo sida loo barafeeyo sida shabaagaha loo kabo Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf agaasimaha maamulka ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Puntland iyo Muuse Jibriil oo ah kormeeraha waxbarashada ee gobolka Bari oo munaasabada ka hadlay waxa ay qireen inay muhiim tahay in cilmiga badda sida ardaydan ay u barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen maamulka macadka Smaafis ee kalluumeysiga iyo badmaaxida Soomaaliyeed aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo farxad iigu tahay ka soo qaybgalka dafcada hadda qalin jabinaysa ee la yiri muddo 3 bilood ah baa la barayay tababarka ku saabsan cilmiga badda sidoo kale waxaan bogaadinayaa macallimiintii isku hawshay ee muddo dheer ka shaqeynaysey inuu iskuulkan hirgalo oo noqdo mid miro dhala oo maanta ay noognahay in ardaydu ugu horeeyay ka soo baxday ee shaqeynaysa dalka shaqeynaysa aad iyo aad baan u baraarujinaya waxa weeye dhalinyarada tan tababarka kan dhameysatay inay iyagana faa'iideeyaan iyana faa'iideystaan aad waxaan u baraarujinaya aad ugu mahadcelinaya macallimiinta inta u soo dhawr adeegay oo u sameeyay manhajii lagu dhigi lahaa meeshaan curriculum-ka lagu dhigi lahaa meeshaan iyagu diyaariyay anigu goob joog baan ka ahaa runtii intaas oo maarta qoraal ahaydaha u sameeyay maalin walba daba taagan ilaahay garabkiina ha galo waxa Muuse Diini oo ah khabiir dhanka badda oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in looga faa'iideeyo cilmiga badda bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan dad hadda waayelimo galay baan garabka soo qabtay wax soo baray haddana waxaan ogahay in tabartaydu iska yartay laakiin ummad magaalada Dhahar ee gobolka Highland ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan loo qabtay dhalinyaro sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise munaasabad lagu soo gabagabeeyay tartan aqooneed ku dheeraynaa sanad dugsiyeedkan 2017-18 tartankiisa labaad ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhahar iskoolka sare ee Dhahar Public Secondary School waxaana ka qayb galayay fasallada 4 ee iskoolka sare garwadeena waxaa ka ahaa macallimiinta iskoolka iyo maamulka sidoo kale waxaa qayb ay mahadiyeen ardayda iyo maamulka iskoolkuba ka ahayd muwaasada minhaaj haddaba maamulka iskoolka sare Dhahar Public Secondary School Jam Xasan Xaaji gudoomiyaha waxbarashada heer gobol iyo mas-uul ka socday muwaasada minhaaj ayaa isaga dambeeyay boorin dhiirigelin iyo baraarujin ay u jeedinayaan ardayda lagu soo gabagabeeyey tartankii soo socday muddada dheer ee tacliinta lagu tartamayay oo saaka ay labadii kooxood ugu dambeeyey ay isku dhaceen oo form 4 iyo form 3 oo labada gruub ay yihiin gabdho aad baan u mahadcelinaynaa labada kooxoodba siiba kooxda guusha ku raacday madashan oo ah gabdhaha form 3-ga oo magacooda la yidhaahdo Asmaa bintu Abubakar
هذا كلام علي هذا عايشة بنت أبي بكر ما شاء الله لو ملعو أدي هذا جنب بدن أي وطن تعب عليك بحي والدك تعب عليك بحي معلمين يمامل في سكول كتير يدل البلدين قلي بدك وشو في ريا حلقة سنتر الله يسك ما شو وكا قلي انت سبق عندي نيو كتير وحن أدو كتيني يا إناد natusi doontaanina maanu arki doono wax la taaban karo oo aanu ku faani karo aanu gobolada sidii hore aan hormuudka ugu ahayn aan hormuudka ugu noqonayno khaasatan gabdhaha oo gabadhii u horeysay sanadka dhawayd Puntland ay ka soo jeeday secretary-ga dhareed Argentina gabdhaha saakan arkay oo tartanka ku jirina inay ku oo kale ama ay ka sareeyaan hadii la haydno anoo magaca maasada ku hadlaya waxaan muujineena mar walba inaanu waxbarashada iyo khayrka iyo dacwada garab taaganahay oo had iyo jeer aan jecelnahay inaan muxuu ahay arrimahaas ka qayb qaadano waxaanuna ballan qaadeynaa barnaamijta soo socota inaan sida aanu hadda idin garab taaganahay idin garab taagnaan doono waxa ugu muhiimsan oo aan rabnaana oo shaqadu ay tahay dadku inay noloshooda adduun iyo tooda aakhiro keliya la fahansiiyo waalidiinta iyo qayb ka mid ah ardayda ayaa iyana goobta si farxad leh uga hadlay waxaan maanta anagu dhahayo ku aragno oo maanta tartankoodana aanu goobjoog ka ahayn anoo ku hadlaya af waalid oo waalidiinta degmadana odayaasheeda ka mid ah waxaan idin sheegayaa wax wanaagsan baa wadaan wax wanaagsan baa idinka muuqda ilaahay waxaan idinka baryayaa inaydaan hoos soo noqon ina kor socotaan weeye school ka dhahay badan secondary school runtii wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan aniga ahaan hadaan dareenkay ka hadlo gool iyo gool darro oo ku soo tala galay alxamdulillaah rabbil caalamiin gari laba ninka ma wada qosliso waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxin la tartamaysay ka socota galaaska fountry oo gabdha ah tartan aqooneedkan maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada dhahar ayaa waxay isugu soo haray labada fasal ee kala ah fasalka afraad oo ay gabdho ka socdeen iyo fasalka saddexaad oo isna ay gabdho ka socdeen waxana ay guushu raacday fasalka saddexaad sidoo kale waxaa xusid mudnaa in saddexda kaalmood ee u sarreeya ay tartankan ka galeen gabdho ka kala socda fasalada saddexda ah ee u sarreeya ee xiga ciise maxamed ciise warka warbaahinta s b c dhahar xildhibaan idris cabdi dhakhtar wareyse gaarasiiyo telefishinka caalamiga ee s b c ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoonka baarlamaanka soomaaliya sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheenna cabdirasaaq cabdiqaadir xildhibaan idris cabdi dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa si rasmi u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya xilli uu waraysi gaara siinayay telefishinka s b c ugu horreyntii waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay inuu u istaago xilkani markaan waxaan ahay musharax diyaar u ah inuu mideeyo baarlamaanka soomaaliya inuu mideeyo labada baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inuu mideeyo xukuumaddii iyo isku keena ayaan rabaa waa laga yaabaa cid iga mudan inay jirto laakiin aniga dadaalkayga waxaan rabaa waxaan u hamar dheerahay inaan xilkaas qabto waxay ugu kalifiba waa arrimahaas jira daraaddeeda waay dhibaatooyinkii lasoo maray soomaaliya weligay bannaanka uma aadin ani waa ku dhex jiray mar walbaba dhibaatadoodaan la qaybsadaa waxaan rabaa haddana shacabkii annaga aan nasoo doortay oo deegaanadii aan ka nimid oo waxaa la rabaa shacabkaas inaad maxaa lalahay aad matashid dhibaatooyinka heysta aad wax ka qabatid isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ka dhawaajiyey waxqabadkiisa haddii loo doorto kursiga ugu sarreeya baarlamaanka soomaaliya hadda waxaan isku dayayaa inaan soomaalilan u wada simanahay inkastoo aan xildhibaan ahay soomaaliya u wada simanahay laakiin waxa waaye waxaan isku dayayaa in awood qaybsiga wax alla wixii oo ku saabsan baarlamaankaas gudihiisa ah inaan awood qaybsigaa soomaaliya aan u wada qaybin doono jaamacaddan bay dhowo ka furi inaan Puntland aan ka furi doono oo aan ka furi doono maxaa lalahay Hirshabeelle aan ka furi doono maxaa lalahay Jubbaland iyo Galmudug waxaan isku dayayaa mustaqbalka aniga waxaan ahaa nin waxbarasho kusoo barbaaray in lasoo celiyo waxbarashadii lacag la-aanta soomaaliya waa waxyaalaha aan danaynayo waay dhinaca haddaan usoo noqdo shaqada baarlamaanka waxaan macnaha shaqada baarlamaanka saa ka warqabtidba waqtiyada la shaqaynayo haddaad fiirisid inta aniga hadda aan joogi waa yareed xilliyada fasaxa badan waxaan kordhinayaa shaqadii baarlamaanka saacadahooda waa kordhinayaa waxaan isku dayayaa xildhibaanada oo hadda baarlamaanka ka mid ah oo maxaa la dhahayay waxaan isku dayayaa say deegaanadoodii
qolo walba u tagi lahayd. Waxaa laga yaabaa xildhibaankii laga soo doortay Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah inuusan tegi karin ay qolo kale meesha ay haysato, dowladdana aysan joogin meeshii. Waxaan rabaa waddankaas sidii dib loogu xoreyn lahaa, xildhibaanada naftirkooda ay noqon lahaayeen dadkii hor kici lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina wuxuu fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u jeedinaa xildhibaanada 275 ama 76 dhammaantooda waxa waaye inay fiiriyaan musharaxiinta, ninkii ay u maleeyaan inuu meeshan badbaadin karo baarlamaanka, xataa naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Markaan cid alla ciddii munaasabkeeda lah, ani waxaan ka codsanayaa inay i doortaan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, S B C, Muqdisho. Ururka horumarinta degmada Qardhow xuse sanad guradii koowaad ayaa kombiyuutar casri ah waxay ku wareejiyeen dugsiga sare ee Sheekh Cismaan. Faahfaahinta warkan waxaa si aan baqaad iyo wariyaheena Daawud Maxamed Xasan. Ururka horumarinta degmada Qardhow maanta xuse harsana guradii kasoo wareegtay asaaska ururka ayaa munaasabada xuska maalintaasi ay Qardhow ku qaabteen 18 kombiyuutar casri ah ku wareejiyay iskuulka sare ee Sheekh Cismaan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Jimcaale Cali Geese, wuxuuna ka hadlay waxqabadka iyo higsiga ururka. Waxqabadkii ururka uu qabtay intuu hadda jiray muddada halka sano ku aadan, wuxuu ururku guuleystay inuu bulshada Qardhow u iftiimiyo in haddii la isgarabsado la qaban karo wax badan oo horumar ah. Waxa uu ururku ujeelka ka sii daayay magaalada Qardhow nin magaciisa la yiraahdo Cabdi Axmed, kadib markuu aan ka bixinay lacag qadar ah, ninkaasoo aan u dhalan deegaanka Puntland. Ururku waxa uu qada sharaf u sameeyey dugsiga Daruxanaan ee agoonta. Waxa uu ururku iid siiyey agoonta dugsiga Daruxanaan. Waxa uu ururku dhisay argada degmada Qardhow. Waxaa sharaf u ah ururka in maanta xafladdu sanad guurada labaad ee ururku guddoonsiinayo dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Cumar Shabeelle kombiyuutaroteedu u dhan tahay 18 kombiyuutar. Halkii kombiyuutar waxa ururku ka bixiyey lacag dhan $400. Lacagta dhammaan kombiyuutaradaas waxay noqotay $7,200. Qorshaha hadda socda oo ururka aan dabacsan nahay in loo gado degmada Qardhow gaari demdemis ah, in la iidsiiyo agoonta bacda Ramadaan haddii Alla idmo, in la dhiso dhinaca koonfureed argada labaad ee degmada Qardhow. Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cismaan, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo mid degmo iyo martidii kale ayaa iyana ka mahadcelay kombiyuutaradani lagu deeqay. Kombiyuutarku is not theory ma aha, it's a practical. Wuxuu u baahan yahay wixii practical ahaan in loo arko. Waxaan leenahay waanu ina ka guddoonay annagana waxaa ballan naga ah ka iskool ahaan inaanu geyno meel loogu talagalay, isla markaana u xafidno una ilaalinno si aad taxadar u ah. Runtii silibiska waxbarashada way ku jirtaa in kombiyuutarada wax lagu barto, laakiin haddana lama haysan. Waa baahi weyn oo ay u qabtay waxbahda waxbarashadu oo ay maanta heleen. Ururka horumarinta degmada Qardhow waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha barnaamijkan xafladda maanta loo hayo oo ah 18 kombiyuutar oo lagu wareejinayo dugsiga sare ee Sheekh Cismaan. Aniga dugsi ahaan waa dugsiga aan ka baxay oo aad baan ugu faraxsanahay. Naadaalikana ah loogu magacdaray aabahay Sheekh Cismaan Cumar Shabeel raximahullah, oo aad baan ugu faraxsanahay arrintan iyo munaasabadatan. Waan soo dhaweynayaa inta ku tacabtay oo dhan. Gurubka horumarinta gidi waan salaamayaa, waxaad nagu garab istaagteen waxqabad guweyn. Ardaadu way garan abaalkaadu wada gasheen, bulshaadu way garan waxqabadkiina guud ahaan. Taariikhdaad noo galaysaan guulaystayaal, ee guula miisaanka xasanaadka ku cusle. Madaxda gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiintii kale ayaa iyana sidoo kale bogaaday waxqabadkani. Marka iyagana waa u mahadcelinaynaa insha allahu tacaala, xasanaadkoodana ilaahay meel khayr buu ilaahay ka siin doonaa. Iskuulka Sheekh Cismaan waxaa leenahay kombiyuutarada tan lagin keenay maanta, waa in laga faa'iidaystaa. Maamulihiinu wuxuu yidhi weli waa ujeednaa ururkiio baahidii weli way jirtaa. Anna wax kan idin leeyahay, anigu waxaan idinka idin leeyahay markan baahida idinkaa laydiin jeedaa. Horta waxaad samaysaan bishiiba Sheekh Cismaanow qofkiiba $1 baxsho oo ku kaaba ururka si waxa idinkana wax laydinku qabto. Xarunta dhimirka magaalada Qardhow ayaa la soo gudboonaaday daruufo dhaqaale, iyadoona muslimiinta loogu baaqay inay u gurmadaan. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale si aan baqaadaya Daawud Maxamed Xasan.
xarunta dhimirka magaalada Qardho waa xarun lagu daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya gaar ahaan dumarka isla markaana dhammaan adeegyada caafimaadka sida jeefka iyo cunnada ay dumarku ka helaan ay tahay mid bilaash ah xilligani waxaa soo wajahaya duruufo dhaqaale xaruntani oo kusoo go'ay daryeelka gargaarka ay u sameeyso dumarka dhimirka ka xanuunsanaya waxay sidoo kale daweyn siisaa ragga qaba cudurrada dhimirka waxana xilligani ay xaruntu dareemaysaa dhaqaale xumo iyo caqabado ay ka mid yihiin ciriiriga xagga dhismayaasha ayaa waxa ay gurmad ka heshay golaha Karkar Foundation oo ah golaha ay ku midaysan yihiin dad muxsiniin ah oo ku nool dalka dibadiisa ururkani Karkar Foundation ayaa xarunta ka fuliyay dhismayaal ay ka mid yihiin kushiinka suuliyaasha ceel darjinooyin iyo waliba biyogelin iyo dhismayaal kale ayaa munaasabad kooban oo lagu mahadcelin lagu qabtay gudaha xarunta waxaana ugu horreyn ka hadlay Xaliima Maxamed Jacfar oo ka mid ah xubnaha Karkar Foundation waxay u qabatay dhismayaal ama baahiyo yaryar oo tayactira oo ay ka mid yihiin jiko cuntada loogu karsho dadka aan awal hore jiko fiican u lahayn haanta biyaha oo gurban biyo gelin ku jirin oo haan bay u saareen oo ceel bay u qodeen biyaha loogu shubo jardiinooyin bay u sameeyeen boorkii bay u sameeyeen intaas waxay u qabteen yaryar oo naashnaash kale oo ay u qabtaan qoloyinkaasi waxay intaas iyaga ayaa maanta xaflada ujeedada u weyn oo loo dhigay waxa weey xaflada qoloyinka inta qabtay inay xaflada hawshi dhamaatay inay arkaan oo xaflada loogu qabto golahaasna way ku mahadsanayeen intay noo qabteen ee cidii kale oo wax ka qabsan kareysana meesha weli xaruntu u baahan tahay baahiyo badan bay leedahay baahiyadu ma daboola Dr. Cabdiqani Askar oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya bukaanada iyo xubnaha gudiga xarunta ayaa iyana sidoo kale goobta ka hadlay markaan aragnay awooddu inaan la wada fargarin kareen waxaan ku fikirnay dumarka dhibaateysan ee derbi jiifka iyo dumarka ee xaafadaha jooga ee xanuunsan ee inta badan oo lahayn inaan keenno xarunta ku xaraareyno ee alxamdulillaah dumar badan baa bogsaday qaar baa noloshooda ku noqdo guursaday oo caruuray iyo awlada dhalay ee muddo xaruntaas furnayd ee waxaad moodaysaa xaruntu in qiimo sii weynaanayso ee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay marka qoladii Karkar Foundation weeyaan ururka caawiyay ee xarunta insha Allah waa qolo mar walba na garab taagan waxaan ka rajaynaynaa inta ay ka badan in iyaguna naga caawin doonaan waxa qabateen ilaahay ajirkiina Allah inuu ku laabo waxaan noo muhiimsan oo noo taagan marka waxaan u baahanahay insha Allah ilaahay idinkiis waxaan rabnay afar qol imaan loo dhiso mustaqbalka waxa jira dhul aan leenahay oo dhimir ku leeyahay oo magaalo waxa weeye darafka ah oo waxa weeye dowladdu hoos bixisay oo dhamaay waxa weeye koonayaash u habaysan yihiin oo dhuntii dhul weyn oo anfacaya dhulkaasna waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka waa meel meeshan ka weyn oo ka muhiimad badan meeshaas waxaa la rabaa in dadka muxsiniinta ahi ay dhismaha u sameeyaan iyo dowladdu labaduba maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa iyana sidoo kale ka mahadcelinaya waxqabadkan Karkar Foundation ay u sameysay xarunta dhimirka magaalada Qardho hagaag daawadayaal guud ahaan waa naga intaa warkeed xilliga tan ka daawaneysa telefishinka caalamiga ee SBC xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warkeedin kaga imaanayay inta warka hawada ka baxaya aniga Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa idin waramay aniga ee baxda warkeega la qayb gashay waxa idin kaga tageyna sidaas ay nabadgelyo